kinkin lacag wariya waa dhaqan xunta magacyig ma taqaan Angelia leedahay aniga deen leemo wadiyo saqajaan Angelito Angel Angelito kin lacag admas kale kin ayoronti ay qabso waan bu ku faraxsanahay ba gabar Angelila yiraahdeen aan maanta darbaaxay sababtoo tii hore ayaan ba kaga cadbaystay darbaaxadaas maxaa sameeyay shaqadeeda tan ayay noqotay mana wax ka bedeli karo may laakiin waan ku faraxsanahay ee sooful motodan danahaagii hola maraakiisa hadal badan aniga uma baahniyan ku dhaa sooful motodan inakeen soo raacnay maraacay motodada xog miya xog waa xog waa miya war ayaan taana ba ka arkay darada gurigeena hostis ayaa soo fariisaneysa waxaad rabtaa anaga inda jilacsan inaad nagaysho laakiin naga ma helaysid ballan waa ku dhaado hoos fadhiyo inaad dhagax weyn intaan soo qaato hal mar aan kugu soo deeyo ku dhana nolosha aan ku dhaafiyo wax yahay ciyaala suuqa ah oo adabtaana lahayn intaan odhan adigaan ku naxariisanay moogii dumarkaniga waa naxariis wajigaad ka qurxoon tahay moogii gudaha waad ka fulxoon tahay